السلام عليكم اخياري كوسو دواده وركه حلقان اي تي في يونيفرسال اذن كاغي من اي حرونتا تي في كولا هي بريغا مغالده لندن قودوبدا وركه اوغو واوين وخا كاميدا مدحوين احمد محمد اسلام مدحوينها مامولكا جوبا يا سي اغلبيه اوغو غولايستاي دورشو لوغو ترتمي هوغانكا مامول غوبليدكا جوبا abaar daran ayaa weli ka jirta deegaanada kamida Soomaaliland halkaas oo dadka iyo dunyadaba la soo sheegayo inay dhibaato baaxad leh ku hayso abaarta waxana ugu dambeeyay deegaanka Ceelaf Weyn oo dadka ku nool ay sheegeen inaysan ka qayb galeynin doorashada Soomaaliland inta ay xaaladaasi ku jiraan xafiiska horumarinta biyaha deegaanka Soomaalida ayaa kor u qaadaya horumarinta adeega biyaha isagoo adeegsanaya ama kaashanaya aqoonyahanno da'yar oo deegaanka u dhashay oo ka shaqeynaya mashruucaasi munaasabad lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka 2015-2016 ayaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe lagu qabtay halkaasii oo ay ka qayb galeen maamulka iyo macallimiinta wax ka dhiga iskuulka Sheikh Hassan Barsane ee magaalada Jowhar ugu dambeyna saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa booqanaya degmada Diinsoor ee gobolka Bay si ay ugu kuur galaan xaaladda nolosha deegaankaasi oo dhawaan ay la wareegeen ciidamada AMISOM. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaad warkan ku arki doontaan haddii aad la idmo u diyaar garowba warkii oo fidsan. Kulanti wanaagsan ikhtiyaar ay ku soo dhawaada warkii oo fidsan waxaan idin la socodsiinaya warkani anigoo ah Yaan la Xuseen Cabdi. aan ku bilaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe madaxweynaha maamulka Jubba ayaa si aqlabiyada ugu guuleystay doorasho ay ka qayb galeen xildhibaanada baarlamaanka Jubba doorashadan oo ay ku tartamayeen ilaa 3 musharax oo ku jira madaxweynaha xilka hayay Axmed Madobe ayaa waxa uu helay 68 cod oo ka mid ah guud ahaan codadka xildhibaanada oo gaaray 74 cod oo mudanayaasha baarlamaanku ay dhiibteen musharaxiinta looga adkaaday doorashada ayaa aqbalay natiijada ka soo baxday doorashada waxaana markiiba la dhaariyay madaxweynaha cusub loona dhaariyay xilka cusub oo la wareegay doorashadan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socda baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka iyadoo dhawaana baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu kala diray baarlamaanka Jubba abaar daran ayaa weli laga soo sheegayaa deegaanada kamid ah waqooyiga Soomaaliya ama Soomaaliland halkaas oo dad iyo dunyaba la soo sheegayo in ay dhibaato xoog leh ka soo gaartay waxana wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan in saameynta abaartu deegaanka ay saameysay uu ka mid yahay deegaanka la yiraahdo Ceelaf Weyn oo dadka ku nool ay sheegayaan in xaaladooda nolosha ay aad u liidato biyo la'aan awgeed waxa dadkaasi qaar ka mid ay u sheegeen TV-ga Universal inaysan ka qayb galeynin doorashada guud ee Soomaaliland inta ay xaaladaasi ku sugan yihiin Maxamed Suute ayaa warkan ino soo diray iyo biyo la'aanta u badnay soo foosartay dadka iyo dunyada ku dhaqan degmada Ceelaf Weyn saaka ayaa ahayd markii aanu booqanay dadka danyarta ah oo weedhihi u adka ku tiraabay inaan iibsado iyo inaan meel ka soo qaato iyo inaan lacag u haysto midna ma haysto madaxweynaha waa doortay waa u codeeyay Axmed Maxamed Siiraanyo nafta iyo dalka iyo naftaydaba inaan aw waxyiga qabto oo aan ku noolaano oo u nolol wanaagsan siiyo madaxweyne hay-adaha magaalada joogaana waxba nama taraan da'daydunna waa 60 jir haddaanan ka weynaynba dadkii ku codeeyaanu nahay dadkii ku hilgamayaanu nahay dadkii ku mashxaradayaanu nahay waxa weeye haddana waaba dhacno masaakiin baanu nahay ciidina nama eegto hay-aduna nama eegaan dadka kalena nama eego ilaahay dartii iyo waxa la nasiiyaa baanu meel baanu ku joog ku nool dadweyne tiro badan ayaa iina sheegay inaanay codaynin ilaa ay biyo helaan ma codaynayno haddaanu nahay ee Ceelaf Weyn بسم الله الرحمن الرحيم هذا انا وانا اكون ولد مدر عيلف وين وعلى ينين بقى انا ابو هلا يا بابا بهنا بيك انا انا لا يا بران او منها يجي هره ايا ود ايا بران يا ربي بيونا وش بجرم فين تبويدنا لغوش لما ري سرفي مركا وح الله لا وح او منا اه او كسي خرمي او منا بعيد وش ترتاح مركا وح الله انا عيد عيلف وين عود كسوغيساي هكسوغن عود الى ابي هشو
maayirka degmada ceelafin abdirixiin oo yuusuf axmed iyo guddoomisyada garabka haweenka xisbiga kulmiye ayaa ina dhankooda sheegay in dadkii danyarta ahaa ay ku jireen xaalad qaraar biyolaamiskaku baaqay degmada ceelafin aada ceelafin darar weyne iyo hulil baa in lala soo gaaro oo baahidii ay boqolkii mar marka dambeysa soo kordhiso baaqaas ayaan dirayaa insha allah waxa mayn kulli xagga galbeedka aada loo eegaa laga sida barigan insha allah waa loo soo jeesanaya bay la tahay xukuumadda sharafta leh ama madaxweyne siilaayo ama wasaaradda biyaha ama cidda arrimahan quseeyaan dee dadkan in biyo lala soo gaaro degdega waxay ku cabanayaan oo aan oryadooda ka mid ahaa ay soo gaargaarayay kuwii madaxweyne codka siiyey baanu nahay kuwa u taagan baanu nahay kuwa muxaafidiinta ah baanu nahay kuwa jecel u ducaynayaanu nahay dad badan oo masaakiin oo ku cabanaya waa run degmada ceerafin masaakiin bay u badan tahay masaakiinta degmada ceerafin ku noolina waa intii madaxweyne u codaysay qiimadana madaxweyne dee codkaagii bay dadku ku xisaabtamayaani dhallinyaro tiro badan oo ka godoosan biyo la'aanta ayaa iyana soo bandhigay waraaqo ay ku qoran yihiin no water lama garanayo halka ay xaaladdu salka dhigi doonto iyadoo ay biyo dhaamiskii madaxweynuhu ku baaqay aanu weli soo gaadhin gobolka sanaag waa maxamed suute telefishinka caalamiga universal saraakiil ka tirsan ciidamada amisom ayaa booqanaya degmada diinsoor ee gobolka baay si ay ugu kuurgalaan xaaladda nolosha deegaankaasi oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada amisom luul xuseen cilmi ayaa warkaasi inoo soo dirtay degmada diinsoor ee gobolka baay oo ka mid ah degmooyinka ay la wareegeen ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa amisom ayaa waxaa kormeer ku tagay saraakiil ka mid ah ciidamada amisom si ay u soo ogaadaan xaaladda ka jirta degmadaasi qaar ka mid ah dadka shacabka ee dib ugu soo laabtay diinsoor ayaa goobta ku soo dhaweeyey saraakiisha ciidamada amisom guddoomiyaha degmada diinsoor ee maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya ibraahim maxamed nuur ayaa ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka shacabka ee dib ugu soo laabtay diinsoor waxaana uu sheegay inay dhibaatooyin ka haystaan goobaha caafimaadka ganacsiga degmadaasi iyo xarumihii waxbarashada oo ku burburay dagaaladii ka dhacay halkaasi hadda dadkii ganacsatadii dhinaca caafimaadka waxbarashada dhinaca noololeedka ayaa dadka aada ugu baahan yihiin isbitaalka degmada waa dhahan gebi ahaan waa dhahan isbitaalka degmada isbitaal degmada hadda oo shaqaynaya ma laha faranjeeriya qaateen siriiriyahay qaateen adiga qaybahii oo bulshada loga dhigay dhan ayagaa burburiyen marka caalamka waxaan aada uga codsanaynaa intaan degmadan ay la soo gaarana gargaar leer ma lahata magaalada hadda leerkii oo magaalada matoorada dhan labaatan afar saa matoorada waa jidnaayeen leerkii waa gureen matoorada waa buujiyeen marka dhanna raashiinka waxbarashada korontada biyaha caafimaadka ayaan rabnaa inta shacabka lala soo gaaro sarkaal ka mid ah ciidamada amisom gaar ahaan kuwa itoobiya ee howlgallada ka wada degmadaasi ayaa sheegay inay sii xoojinayaan dagaalada ay kula jiraan al-shabaab kolonel asmalash ee asrenya regiment waana azaj be sector sos amison waxaa la dhahaa kornel asmalash maxaan ku rada jagadaydu waa kornel waa regimentiga tobnaad yaan ahay ninka xukumo dhinaca ciidamada amisom oo etoobiya yunu rabet waanna calshabaab manna haryaaba mahonu yaan nin lekolamihed የተገደደበት ምክንያት ያንን የአሚሰን ኃይል ምት መቋቋም ባለመቻሉ ዲንስሩን ከተማ ለቆ ሊሄድ ይችላል እንመርከ ሆሮ ሆልገል ከነለሲ ወሁ ሃይ እን አንከ ቀፍሰና ኡሩርከ አልሸባብ መጋለደ ዲንሶር መርካን ከሶ ቢላውን ሆልገል ከኮ አንሶ ቢላውን ኢላ ሃልካን አንከ ኢማደይኒ ወሃን ለሶ ኮሎኒ ወሃያለ ከለ ግድድስን ወሃያለ ከለ ግድድስን ከመዲሂ inaas cadowga aas noo sameeyey jidgooyooyin fara badan inaas noo sameeyey si aanan ku soo gaarin magaalada diinsoor degmada diinsoor ee gobolka baay ayaa waxay ka mid ahayd xarumihii ay ku xoogganaayeen xarakada al-shabaab waxaana sidoo kale goobta ka hadlay afhayeenka ciidamada amisom korneel bawel injikuna oo sheegay in howlgalladan ay qayb ka yihiin dagaalada ay kula jiraan al-shabaab two very key towns were taken by Amisom forces from Al-Shabaab. Those two key towns were Badere and Dinsur. I say key because of their importance, first of all, to the people of Somalia and also their importance in terms of
what Al-Shabaab thought was important for them. قار كميد اه دادك شعب كا اي كنو لدقمد الدينسور اي ديب اوغو سو لابتاي ايا كعبان اي لباتوين كا هستردن كا اذيقيا دا بولشادا. لول حسين علمي Universal TV مغدشو. xafiiska qabilsan horumarinta biyaha ee deegaanka Soomaalida ayaa kor u qaaday horumarinta adeegyada biyaha ee deegaanka iyadoo laga faa'iideysanayo aqoonyahanno cilmiga biyaha oo deegaankaasi u dhashay warkaasi waxa jigjigay nooga soo diray wariyaha halkaasii nooga soo warama xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya ayaa dadaal ballaran u gashay sidii loo uga jawaabi lahaa baahiyaha kala duwan ee bulshada deegaanka iyadoo ahmiyadda kala duwan ay siinaysay xukuumaddu waxaana sanadihii ugu dambeeyay xukuumaddu ay wada sartay ka jawaabida baahida dhanka biyaha xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dawladda deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya isagoo ka duulaya istaraatiijiyadda iyo siyaasadda xukuumad u dajisay ka jawaabida baahida dhanka biyaha ayaa waxa uu hirgeliyay mashaariicyo iyo waliba qorshayaal looga jawaabayo baahiyaha dhanka biyaha wasiirku xigeenka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dawladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdiraxmaan Uraagti ayaa magaalada Jigjiga waxa uu kulan kula qaatay 150 injineerada biyaha oo iyagu deegaanka u dhashay isla maraantana ka soo qalinjibiyay jaamacadaha kala duwan ee dalka isagoo kulankan waa mid looga wada hadlay injineeradan ayaa u noqon lahaayeen kuwa qayb uga qaata ka jawaabida baahida dhanka biyaha isla maraantana ay noqdaan kuwa hirgeliya geeddi socodka hannaanka ka jawaabida biyaha ee xukuumadda iyo xafiiska horumarinta khayraadka biyuhuba ay dadaalka ballaran ugu jiraan deegaankeena horta waa deegaan ballaaran waa deegaanka labaad ee Itoobiya ee killada ugu ballaaran ee kaalinta labaad ee ku jira ballaarnida aad u ballaaran yahayna wuxuu u baahan yahay cudud shaqaale oo aad u fara badan iyo dad wax bartay aqoon leh xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliya ee Itoobiya waxay kaalinta koobaad iyo talabaad iyo saddexaad iyo tafraad iyo tashanaad ba u qaateen biyo in dadka la gaadhsiiyo biyo marka la helo horumarka la heli karaa iskuul meel hadii laga dhiso biyo lacabo iyo wax lagu farxashay inay jirin iskuulkaas ma shaqeynayo xarun caafimaad hadii meel laga sameeyo saas oo kale weeyaan marka idinka laftiina waxay ka mid tahay qorsheyo ay dawladdu qaadatay in intan la eego injineerra oo biyihiin ay soo baxaan oo soo qalin jabiyaan waa boolisiga xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaaliya Itoobiya uu dejiyey ee ah in baahidaas dadkiina laga saaro biyaha marka idinka waxa laydinka baahan yahay in aad bulshadeenni ka saartaan baahida biyaha dhankoodna 150 injineer ee xafiiska horumarinta khayraadka biyuhu waqtigan ay ku hawlan yahay howlgelintooda iyo shaqaalaysiintooda ayaa waxa iyaguna ay sheegeen dareenkooda ku aadan inay u adeegaan bulshadooda isla mar ahaantaana cilmiga ay barteen ay ugu shaqeeyaan iyagoo si weyn uga mahadnaqay dadaalka xukuumadda iyo xisbiguba ay ugu jiraan ka jawaabida baahida bulshada iyagoo ballan qaaday inay u bedeli doonaan wixii ay soo barteen ficil goob kasta iyo goob walbana ay ugu adeegi doonaan bulshadooda بسم الله magacaygii kariima maxamed siraaj weeyaa jaamacad action university banka soo bartay inaan dadkaygii xisbigaygu u shaqeeyeen oo baahida umada ka jawaabno dowladaydaada magacaygu waa abdulwaas yusuf duale een waxaan ka soo qalin jabiyay jaamacadda maqala university een department-kaygu waa water resource and irrigation engineering waxaan ballan qaadaynaa hadii aan nahay een jiilkii soo kacayay ee maanta jaamacadda ka soo qalin jabiyay inaan macnaha anaguna aan khibradayadii iyo aqoontayadii aan soo baranay aan ku meel marino oon deegaankaygii meel walba oo ay noqoto aan macnaha aan aqoontaydii adeegsanno oon waxtarno inaan macnaha meeshii lana geeyo ee biyo ah inaan macnaha aan ka soo baxno xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dawladda deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya ayaa dadaal ballaaran gelinaya sidii qorshaha isbeddelka kobaca dalka ee GTB2-ga uu noqon lahaa mid soo afjara baahida dhanka biyaha ee bulshada deegaanka Soomaalida iyadoo mar walbana cududda aqoonyahan ee deegaanka u dhalatay ay soo kordhayso kuwaas oo ka jawaabi doona baahiyaha horumarka aasaasiga ee bulshadu u baahan tahay wasiirka wasaaradda warfaafinta jamhuuriyadda Jabuuti mudane Cali Xasan Bahdoon ayaa la kulmay wakiilo ka socda hay'adda qaybsan qiimeynta maamul wanaaga ee Yurub kuwaas oo su'aalo badan ka weydiiyay wasiirka macluumaadna ka qaatay ku saabsan heerarka kala duwan ee waddanku soo maray iyo xilligan waxa uu marayo marka laga hadlo Jabuuti xagga maamul wanaaga dhinacyada siyaasadda iyo horumarka Axmed Cabdikariin Macallin ayaa warbixintan arintaasi ku eegaya wakiilo ka socda hay-adda ilaalinta iyo qiimeynta maamul wanaaga midowga afrika u qaabilsan ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka warfaafinta boostada iyo isgaarsiinta dalka Jabuuti Cali Xasan Bahdoon kulankan ayaa khubrada ka socotay hay-adda la socodka maamul wanaaga iyo dimuqraadiyadda waxay su'aalo ku weydiiyeen wasiirka warfaafinta ee dalka Jabuuti kulankan ayaa khubrada ka socotay hay-adda la socodka maamul wanaaga iyo dimuqraadiyaddu su'aalo ku weydiiyeen wasiirka warfaafinta ee dalka Jabuuti
kadib kulankaasi markii uu soo dhamaaday ayaa saxaafadda waxa uu faahfaahin ka siiyay Ismaaciil Abtidoono oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta ee dalka Jabuuti. Maanta kulankani waxa uu ahaa wasaaradda warsgaarsiinta boosaha iyo telecommunicationka. marka waa idinkii arkayay su'aalaha la weydiiyey wasiirka. su'aalahaasi waxay ku saabsanayn hadday tahay Jabuuti Telecom, hadday tahay Posta, hadday tahay xagga jaraa'idka ama mediaga oo iyagu wax laga weydiinayay qaabka ay u shaqeeyaan wasaaraddani xeerarka jira waxyaabihii oo dhan. wasiirkuna waa kii sida aad u arkayseen isagu si wanaagsan uga jawaabay, inkasta oo su'aalaha u badnaana ay ahaayeen maamul wanaaga Jabuuti iyadu hore isku qiimeysay maamul wanaagii haddii xagga dhaqaalaha tahay, haddii xagga siyaasadda tahay, haddii xagga dhaqanka tahay, haddii xag walba waxbarasho tahay, qayb walba xaggee xagga mujtamaca iyo in hay-adaha gaarka loo leeyahay tahay, kuwana waa ay ka daba eegayaan. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti. Markana caynaba, wasiirka madaxtooyada Soomaaliland mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka qayb galay shirweyne nabadeed oo lagu dhammaynayo colaad beelo Soomaali ah ku dhex martay deegaankaasi oo in muddo ay socotay dib u heshiisiintooda. Saada Buluqbaash ayaa warkan ka soo dirtay caynaba. madaxtooyada Soomaaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo weheliyaan wasiirada wasaaradaha dib u dejinta iyo howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo lagu furayo dhammaynta shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Guumeys ee ka tirsan gobolka Sool. munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay garaado, sulaadiin, cuqaal, waxgarad iyo barasaabada gobollada Sool iyo Saraar, iyadoona dhammaynta arrinkaasi loo xilsaaray xubno ka tirsan golaha guurtida Soomaaliland. waxaana ugu horeyn ba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddidaasi ee barasaabada gobollada Sool iyo Saraar, kuwaasoo ka codsaday inay labadan beelood ilaaliyaan inay ilaaliyaan nabadgelyada, aqbalaanna go'aamadan ka soo bixi doona shirkani. nabadeed buu ahaa oo hannaankiisu ahaa sidii loo nabadayn lahaa dadkan walaala ahaa ee wada degana isku deegaanka ayaa muxuu aynu soo wadnay. marnaba ilaahay ma bannayn qofka islaamka adduunka dhan ee aragtay inuu suulo iyo qof islaama in la dilo. waxa ilaahay agtiisa ku weyn qofka islaamka in la dilo ayaa ka weyn inuu ar walba wax imanaysa. waxaan kale u mahadnaqayaa barasaabka gobolka Saraar iyo maayarka, aad waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhaweyntii horena aad noo soo dhaweyseen, maantana aadna soo dhaweyseen. laga taliyo wanaaggo waxa weeye la taageero ayaa cidhib wanaagsan leh. qof walba waxaan leenahay samaha laga taliyo wanaagga wixii wanaagsan hala taageero, taasaa cidhib wanaagsan leh, taasaa inoo wanaagsan, taasaa midhadhal leh, taasaa nabadda iyo dowladnimadaba u adeegaysa, taasaa anaga dardaaranka iyagu yahay. hadday tahay odayaasha guurtiga aan halka keenay ee nala socday wixii ina kala gala dhaqan iyo nabadgelyo iyo guurtiyeyn ku kala baxno, hala dhowro, hala ilaaliyo. waxaan leeyahay labada beelood ee dhaqankeenna iyo wanaaggeeyo sida ahaydee taariikhda isaga sheekeyn mayno waynu garanaynaa, inkastoo isbeddel badan oo dalka iyo dadkaba saameeyey aynu soo marnay. waxaan leeyahay kelmadda laydinka dhexlaa ha noqoto oo dadka idin garnaqaya iyo madaxda iyo walle labadii beelood aan beerig u garnaqnay walle wax ka wanaagsana ka gobaysan maana. hawshiina waa la ogaaday xagga bari marka arrinta lasoo qaado in hawl badani taallo waa la ogyahay. 11 jilbcuu soo ragga ragga ka hadhaya baanu idin wadnaa horta qoladiinii hadalka lahayd ee waa raggii jilbcuusta ahaa, raggii ka hadhay maxaa guurtada ahaa hore oo horta iimaansada sidaa uu wasiirku sheegay. wasiirka madaxtooyada sidaa uu sheegay, waxaan maanta laga bilaabo halkan kala wareegaynaa hawshii idinka iyo iyaga idinka dhacaysay. waxaynu u baahannahay hadda wixii ka dambeeyana in wax kasta oo jira midnimo laga qaato, laga hawlgalo oo meel kasta wax ka dhacaan iyadoo midal. Saade Buluqbaash, Universal TV, Caynaba. wararka laga helayo degmada Caabud Waaqi ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in galinkii dambe ee Sabtigii halkaasi laga maqlayay rasaas gudaha magaalada. lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaasi, waxaana la soo sheegayaa haddeer in xaaladu ay deggan tahay oo aan wax xabada laga maqlaynin gudaha magaalada. si aan haddaba wax badan uga ogaano arrintaasi ku saabsan ayaan la xiriirnay wariyaha TV-ga Universal uga soo warrama Caabud Waaq Mahad Xasan Diini. Cagta Xaaji oo jooga London ayaa weydiiyey cidda dagaalka u dhexeeyo. rasaasaas waxay ahayd mid socota ilaa 20 ilaa 25 daqiiqo
وعجاج دوان عبد وضياشة ذا يوحجرت كذا يجنا استدى ذا يسياسيين تدو يسوتكين كلهم بلارن أي قبسدين كدبنا وحال لما جعبي أيضا أمني كشق يوانا لنا الرعسنين أما هن قط قل مدوب أما هن قط السنة أما هن قط اتكلوا سياسة ضغطة أيضا كاسو أيوم يعني أود ولا هين إني مجال ذا عبد وضياشة دفاعان إلا هذا أنا واحد دلعتاب بقى بقى المدعين أو الخصافة فينا نعبي بعد ما شيء دعوة عن مشيئان واحد بقى لما يماند الخصافة دعيس من مدولة أنه لابن كتغسر الطين واحد الواحد بسيئي وانو كبات كتاب كل إرغمين وإلى المارت أولا لا يسراكيشي يبات كمارت المدولين دعا يعيو كده بقاناني أمان كتاين كأي ماشي لكن إن عند المدك بولمك كوين مدوان قبل الله دا حمامك على صنوة الجماعة دخلوا بعيد فايس وفافين تعطي ولو ورحت كارنا أي شيء يعني نع أمن بن عيوب ولا مرت يعني هنا كل عينهم قاعدين أردت أسمع كا وحي إيش إلا هذا اللي هو قاعد فاوق ومرت إسقاط إسقام لواحد خيال بس ورحت يجي طنبة إلا فرمة تيجي تيجي يعني أنا وصل درب ولا وحنا هنا كا أحاول أي تحمي الدكان وحصلون كده بس مدرسة لقيت ولا طنبة خبر بس هو طلعت المغرقورة خلاص كده وكان كده عايشي وبهام من غير هذا وكان مغري مدة كسر سن عبد واق waa magaalo kamida magaalooyinka dalka Soomaaliya Soomaaliya magaalooyinkeeda dadku qabaail bay u dagaan marka abud waaq la fiiriyo dadka jooga dhamaantood waa wada dhasheen maxaa ku dhex jira iyaga magacmo shisheeye ayaa ku jira magacmo kale waan deegaanka ayba ku jira waa sida xalku ee magu yaa goob waxan tahay oo arinta ee qada ee ugu taagan oo kalanka u baahan marka soo koobo waxa jira siyaasado ee maratay ee banaanka ah ee وحنا مناسبة لغو قبطي مغارة دا قروي واي مشارح نماذا دا كوشي اغيسة كاقيم قلي قيبها بلوشة دا كنو المغارة دا قروي وحنا وربحان تاسي نوصو دري عمر محمد صوماني كلن كان ومانتا قاقب صومي مغارة دا قروي حرون تا دولة دا بنتلان ايا وحاوها متل لغو سو بندقي يي تاقير نماذا مشارح حيل كدوق عاسما دا قروي سهور حاشي محمد واه gabadhii ugu horeysay isla markaana markii ugu horeysay isu soo taagtay inay gudoomiye ka noqoto magaalada Garoowe kulankan ayaa waxa ka dhex muuqanaya xubna kamid xilibanada baarlamaanka dawladda madax horey xilal kala duwan uga soo qabtay gudaha Puntland qayb kamid dhalinyarada magaalada urrada haweenka xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada iyo qaar ka tirsan agaasimayaasha wasaaradaha dawladda qaybtood xubnihii ka hadlay xaflada soo dhaweynta iyo taageernimada musharax Suhuur Haashim Maxamed oo u taagan qabashada xilka duqa caasimada degmada Garoowe ayaa madasha ka hadlay waxaana ay si isku mid ah ay u muujiyeen fikirkooda ku aadan in si dhab ah loo muujiyo in la taageero musharaxa cusub ee duqa caasimada Garoowe Suhuur waxay leedahay astaamaha hoggaamiyaha fiican ee waqtigan casriga ah waxay leedahay hoggaaminta iyo iskuwadka dhalinyarada iyo bulshada inteeda kale marka waxaan ku codsanay horta marka hore in arrinta tan aad u soo jeedaan oo marka saad ka hadashaan haweenka doorkooda in qaataan
inaad u midowdaan oo aad ka dhabaysaan ficilku dadan baan codsanayaa hadalkii ardo halkaan baa aad uga mahadcelinayaa ah waxaan ku filanayaa cashuurta bixin hadii haweenka kaalintooda la siin waayo suur hadii aad codka siisaan maameen consolo xildhibaano waxaan la tartamaynaa caasimadaha adduunka Washington bay noqonaysaa garowe waa xaqiiqata waa ay muhiimnaa marka odayaasha iyo dadka iyo musharaxiinta 72-ka ah ee waxaa baarlamaanka oo degmada waxaan ka codsanaynaa gabdhaha inay taageeraan qaas ahaan degmada aan joogno oo muraayadii Puntland ah inay suhuur la taageero suhuur anagu waa ku garab taaganahay dowlad ahaan iyo haween ahaan musharaxa xilka gudoomiyaha degmada Garowe Suhuur Xaashi Maxamed ayaa dhankeeda goobta ka hadashay waxaana ay warbaahinta iyo dadkii kale ee xafladda ka hadlay ay kaga hor warantay waxyaabaha ay ku haminayso inay qabato marka ay xilkaasi ku guuleysato waxaan afkaarta la qaybsanayaa cid kasta oo ay ka go'an tahay horumarka degmada sida indheergaradka dhaqanka sida golaha dhaqanka indheergaradka dadka cuqaasha ah nabadoonnada aqoonyahanada dhalinyarta islamar ahaanta ku koolan ama ay ka go'an tahay inay dalkan isbeddel iyo horumar ay u sameeyaan haweenka reer Puntland oo waa haween aad iyo aad u sharaf badan isla mar ahaantaan marxaladii aad ka dhexda u soo xirtay oo maanta nabadaana ku faaleyna ama anaga masraxaan aan taaganahay maanta na keenay hayeeshee kulankan ayaa waxa uu qayb ka noqonaya kulamada maamiyi ugu dambeeyay ka dhacayay magaalada Garowe kuwaas oo ay ahaayeen mid ay musharaxiinta xilka duqa degmada Garowe u taagan ay ku soo bandhigayeen barnaamijkooda siyaasadeed ee ku aadan waxyaabaha ay qaban doonaan muddada 5 sano ee soo socota hadii xilkaasi ay ku guuleystaan Umar Soomane Universal TV Garowe Mahasari Soomane wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in kulan maanta uga furmay magaalada Hargeysa golaha wakiilada Soomaaliland kaas oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada wararku waxay sheegayaan in xildhibaano kamid ah baarlamaanku ay ka baaqdeen inay fadhigaasi yimaadaan waxana kamid ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal oo aan haba yaraatay ka qayb galin shirkaasi Cabdirashid Cabduhaab ayaa hadaba inoo haya warbixinada ku saabsan arintaas. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Soomaaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa waxa fadhigaasi lagu ansixiyay ajendaha kal fadhiga 28-aad ee golaha wakiilada. Codayntina waxay u dhacday sida tan. 46 mudanaha golaha jooga 73 mudanaha ogolaaday in la ansixiyo 5 mudane way diideen saddex mudane way ka aamuseen gudoomiyuhu muu codaynin siyaasu ku ansaxay ajendaha kalfadhiga 28-aad ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland fadhigan maanta ee golaha wakiilada ayaa waxaan ka soo xaadirin xildhibaanada laga soo doortay gobolkaasi Awdal maqnaanshaha xildhibaanadaasi ayaa waxa uu salka ku hayaa iyagoo ka biyadiidan ajendaha kalfadhigan la codeeyay oo uu ku jiro xeerka wax ka beddelka doorashooyinka golaha wakiilada oo ay gabi ahaanba iyagu hore u qaadaceen sidoo kalena waxa iyagana qaadacay inaanay doorasho ka dhacaynin gobolka maroodi jeex xildhibaanada ka soo jeeda gobolkani ee ku jira golaha wakiilada haddii aan la siinin saami qaybsiga ay xildhibaanadani ku leeyihiin fadhiga golaha wakiilada saami qaybsiga haddaan taasi dhicinna oo aanay imanna anigu waxaan qabaa ama aan soo jeedinaynaa inuu gobolka maroodi jeex qaadaco wax doorasho la yidhaahdo ilaa inta uu xaqiisa ka helayo 50% ka mid ah haddaan u helin golaha wakiilada oo uu xaq u leeyahay oo caasimadii yahay uu dadka ugu ballaaran yahay sabab loo duudsiyaa dee meesha ma taallo intii horena wuu dul qaadanayay laakiin hadda dulqaadaasi ma taallo waxaa nasiib daraa in xildhibaano ay maroojeexi ku waayeen dad oo dibadda maanta maareysanaya 5,000 oo cod gobollada qaarkoodna 900 ku fadhiyaan adduunkana way ka dhacday in laysku xukumo majority oo dad si loo gobollada si u kala tiro badan yihiin dad kale u kala kuraasada u kala badsanayna way ka dhacday adduunka ma inagu uun marka waxaa leeyahay cadaaladdu waxay ugu dhowdahay in la qiimeeyo kursiga lagu soo baxayo hal gobol ha wada qaatee tiradiisu xuseena la siiyo ayay ku bixiyeen gobolka maroodi jeex ummaddii soomaalilandoo dhan baa ku nool waa caasimadii waxaa leeyahay xuquuqad u leeyahay hal la siiyo gobolka gabilayna wuxuu ku fiicnaan lahaa caasimadda in la ansixiyo waxaan u arkaa xildhibaanada qaarkood oo weliba bari ugu badan inayba caasimada dooneyna ka reer Hargeysa ha noo caddeeyaan
هاديسان ويران هاديسو كارينا هاديسا هاي اسمدو غولو دسور كلا نبينيو دسور كابو كوري اسمدو هاديسي هادي سور كيلو صورو نبينيو ويني وصو هرسى جنتا او لاسيا اسمدى هير كيلو لاسيا ساسين غولدي كدمي سيدا غول كاو يغول كابيلي يكوالي يهودو دغاركا تاكالي ان والله نيكي هجاكا تبعسا جيبليو جيبليو ماشي لو كلا بديو ويعطك حق المشرحين تين والبقولها وقامني ان سو جوجا هدا جيبلي اي وايان يغون اني نعطك سو جيبلي وانو شينا رونتو شينا تاكالا غول دم ما انت كمغنا غولها غولكي او دولون لو كمغنا يسل لبد وي كمغناين marka waxa weey waxa nasiib daraa berigo hore waa loo joojiyay waa loo akiyay lisoo muquunin maanta saacadu arkaa in la ismuquuniyay waxan leeyahay gudoomiyaha golaha wakiilada isla markaana wadani waxan leeyahay reej kama qabtin inaad gobolka awdal cod ku qaso hesho Abdirashid Abdul Wahab Hussein Universal TV Hargeysa shir looga hadlayay tacadiyada ka dhanka ah dumarka ee xagga xuquuqda dhaqanka ka soo gaara ee dumarka Soomaalida ayaa sabtigii ka furmay magaalada Djibouti ee xarunta jamhuuriyadda Djibouti waxana kulankaasi oo shir weyn ah ka qayb galay wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta haweenka Soomaaliya iyo shaqaale ka tirsan wasaaraddaasi Filsan Ahmed Abdullahi ayaa warkan ka soo dirtay Djibouti kana waxa mid looga hadlay faaquuqa iyo tacadiyada ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed ayaa maanta laga furay hoteelka Sheraton ee magaalada Djibouti waxa shirka soo qaban qaabiyay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadamaha ee Soomaaliya wasiir ku xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadamaha ee Soomaaliya Marwo Muumina Sheekh Cumar ayaa sheegtay in shirkani ay ka qayb qaadanayaan agaasimayaasha wasaaradda dawladda Soomaaliya oo barkan waxa garab naga siiyay hay'adda UNFPA ayaa garab aad nooga saacidna siisay sharcigiisi wuxuu hor yaalaa hadartan ee qamista dhaweyd aan soo dhaafna ayaa waxa lagay golaha wasiirada kadibna ay ka doodayaan een wuxuu ka soo baxana markaas inay ansixiyaan kadibna uu sharci galo Filsan Ahmed Abdullahi Universal TV Djibouti Bal kamida beelaha daga gobolka Hiiraan ayaa magaalada Muqdisho ku calay masaaray nabadoon cusub oo la yiraahdo nabadoon Ahmed Maxamed Abdi waxana calay masaarkiisa ka qayb galay qaybaha bulshada beeshaasi ee nabadoonku ka soo jeedo Zakariya Maxamuud ayaa warkan ka soo diray Muqdisho mid kamida beelaha daga gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa calay masaar lagu sameeyay magaalada Muqdisho nabadoon ka tirsan beeshaasi waxana ka soo qayb galay xildhibaano siyaasiin aqoonyahan iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya ee qaybaha kala duwan bulshada waxaan ugu horeen goobta ka hadlay nabadoon ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo ugu hanbaliyay nabadoonka cusub ee calaamada saarka loo sameeyay maanta iyagoo kula dardaarmay inuu ka soo baxay xilka maanta loo dhiibay waa soo dhaweynaynaa nabadoonku waa soo dhaweynaynaa Ahmed Maxamed aadi aan soo dhaweynaynaa waan u duceynaynaa Ilaahay ha ka dhigo kii maareed gunti iyo talku roon kii barakala Allah ka dhigo mas'uuliyadda heer kasto ay tahay waa wax culus Ilaah subhanahu wa ta'ala na bilaadanka uu ku sheegay in muxuu ahaay uu qaadahay mas'uuliyad hadana heerkeedii uusan ka soo bixin waxa ugu fiican marka mas'uuliyad mid nabiga uu ku tilmaamay ni'matul murdi'atu wa bi'satil fatima mas'uuliyad waxa ugu fiican mid dadkii loo dhiibayn ay wax ku qabtaan dadkiin wax loogu qabto khayr iyo barwaaqana lagu helo een calaamisaarka nabadoonka een sanadkan 2017 ka aan magacaabnay een koonfurta een Soomaaliya een marka nabadoonka aad baan ugu hambalyeynaynaa een nabadoonkii wax qabta een wax badan ka bedela familka suuhan jiray nabadoonada hore soo mara sidoo kale waxa asagana goobta si wadajir ah ugu wada hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya iyo nabadoonka maanta la calay masaaray Ahmed Maxamuud Abdi waxaan ugu muhiimsan tahay wax hadda aan sheego kala ma dhino muhiimadu waxa ay inaan ka soo qayb galo munaasabada la weynayay la qurxiyay anagana noo farxad iyo qiimeyn dardaaran iyo tixgelin wixii nabadoonku mudnaa in loo sheego la xusuusiyo dadkayga mudnaa baa xusuusiyay runtii xafladan way ka duwan tahay xafladaha kale oo waa mid ku salaysan dhaqan dardaaranka waa badnaay laakiin waxay u baahan tahay in fulinteedii la helo
dardaaranka wuxuu u badnaay in aan cadaalad ku dhaqanno runtii soomaali haddaan nahay badi waa sheegnaa laakiin meesha oo markaas lagu hadlo aan ugu dhaqaaqnaa marka cadaaladda in la falo waxay u baahan tahay aqoon iyo samir iyo waxay u baahan tahay in aad ka hesho bulshada aad ku dhex nooshahay naftirkeeda waa ku bedeli kartaa cunuga marka uu dhasho bii-ada uu ku nool yahay marna gaal ka dhigo marna muslim ka dhigo zikriye maxamuud universal tv muqdisho markana magaalada jowhar munaasabad lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka 2015-2016 ayaa lagu qabtay magaalada jowhar ee xarunta gobolka shabeellada dhexe waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey maamulka iskuulka sheekh xasan barsane ee ku yaalla magaalada jowhar kaasi oo la furay sanadii 2019 ismaaciil cabdulla samri ayaa warkan soo diray munaasabadani lagu qabtay magaalada jowhar ee xarunta gobolka shabeellaha dhexe ayaa waxa ay daahfur u ahayd sanad dugsiyeedka 2015-2016 ee dugsiga hoose dhexe sare ee sheekh xasan barsane iyadoo munaasabadda ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka shabeellaha dhexe iyo kan degmada jowhar waalidiin waxgarad qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada jowhar ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha iskuulka sheekh xasan barsane ustaad axmed cabdi maxamuud iyo qaar ka mid ah waalidiinta ardayda wax ka barata iskuulka sheekh xasan barsane munaasabadda maantaan halkan aan u joogno waa furitaanka sanad dugsiyeedka cusub 2015-2016 iyo xiritaankii sanad dugsiyeedkii hore 2014-2015 si loo abaal mariyo ardaydii gashay kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad dhammaantiin mudanayaal waad mahadsan tihiin haddii aan warbixin gaaban idinka siiyo dugsiga sheekh xasan barsane waxaa la furay 2010 waxaa ka baxday 8 dufcadood oo maanta jaamacadaha dalka iyo dibadda wax ka barata waa achievement la gaaray aad iyo aad aan soo dhaweynaynaa martiqaadka anigu martiqaadayna waalidiinta aan ka mid ahayna aad iyo aan soo dhaweynaynaa waxaan kaloo salaamayaa meeshaana joogo waxaan si gaar u salaamayaa macalimiintaydi cabdullaahi weeliye caadle iyo geedow oo ka mid a macalimiintii aniga nafteeda waxay soo bartay kamida waxaan leeyahay aad iyo aad aan ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka aan ka soo qayb galnay sagootinta sanadkii hore tegey iyo soo dhawaynta sanadka cusub sanad dugsiyeedka 2016 ugu dambayn ayaa munaasabadda waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha maamulka degmada jowhar cabdulqaadir buurfuule iyo guddoomiye ku-xigeennada maamulka gobolka shabeellaha dhexe ee dhanka arrimaha bulshada maxamed sugaal iyo dhanka dib u heshiisiinta iyo federaalka abuukar cali maqaney qofka waxaa laga doonayaa inuu wax barto markuu wax barto baro naqdo dad wax baro ee barnaamijkiisa uu saa u sii socdo uu qudwo naqdo ilaan hadduu qofka culunta bayskeeda aan si fiican mi'a fi mi'aan u dhisno waxaa meesha ka baxayo ka ixtiraasaya jahliga aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta in aan ka soo qayb galo xafladdan ballaaran oo sanadkii hore lagu xiriyo sanadka cusubna lagu furiyo 2015-2016 waxaa warbixin fiican la siiyey maamulaha dugsiga oo ka hadlay marxaladihii iskoolku soo maray iyo maanta meesha uu marayo maanta waxaan aad ugu faraxsanahay xafladdan inaan ka soo qayb galo oo xiritaanka sanadkii hore lagu xiraayo ardaydii yacni dadaalka badan sameeyey oo kaalimaha koowaad galay yacni juhdiga badan sameeyey iyo kuwa kale oo imtixaanka ku baasayba in macnaha aan u hambalyeeyo una mahadceliyo aadaan ugu mahadcelinayaa ismaaciil cabdulla sibriye universal t v jowhar waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda dugsiga daarul iimaan ee xifdinta qur-aanka iyo barashada diinta ee degmada cabudwaaq kuwaasi oo ku jiray oo ay ku jiraan arday ka qalinjibisay dugsiga iyo kuwo kale oo ku guulaystay tartan qur-aan akhrisa mahad xasan diini ayaa warbixintan inoo haya munaasabadan ballaaran ay soo qabanqaabeen islamar ahaantan ay ka soo qayb galeen macalimiinta waalidiinta iyo sidoo kale ardayda wax ka barata madarasada xifdinta qur-aanka kariimkii sidoo kale axkaamta ee daarul iimaan sidoo kalena lagu casuumay marti sharaf kala duwan oo ay ka mid ahaayeen culimaaudiinka degmada cabudwaaq qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhigta jaamacadaha iyo weliba iskoolaadka ku yaala degmada cabudwaaq ururada hooyooyinka iyo kuwa dhallinyarada ganacsato iyo sidoo kale dadweyne kale oo aad u fara badan
ayaa maanta lagu qabtay hotelka Salaama oo ku yaalla degmada Cabdwaaq. Waxaan munaasabadan quruxda badan oo ahayd mid si weyn loogu soo shaqeeyey. Maanta halkaasi shahaadooyin lagu gudoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsigaasi Daaril Iimaan oo tan iyo bishii Ramadaan oo aanu ka soo gudubnay tartan xafidinta Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale axkaamta oo uga socday dugsigaasi Daaril Iimaan ayagoo sidoo kale maanta halkaas lagu gudoonsiiyey shahaadooyin kuwaasoo wajiyadooda laga dheehanayay farxad iyo hididiilo guud ahaan ay ku qanacsanaayeen waalidkii iyo weliba dadkii soo tarbiyeeyay. Ardaydan maanta loo qabtay munaasabadan quruxda badan ee shahaadooyinka lagu gudoonsiinayay macalin maxamed oo ah maamulaha dugsigaasi Daaril Iimaan ayaa ugu horreynta halkaas khudbad ka soo jeediyey. Waxaan ku ammaanay dadaalka ardaydiisu ay muujisay iyo sidoo kale waalidiinta kala duwan ee dhalay ubadkani oo si weyn ugu ammaanay in iyagu ay u dhabar adeegeen in caruurtooda ay wax u bartaan isla markaana maanta heerkan ay soo gaaraan. Madrasada Daaril Iimaan arday ka qalin jabisay ee 14 ah iyo ardo soo gashay tartankii Qur'aanka Kariimka bisha Ramadaan ee kaalimihii koobaad galay ayaga ayaan maanta waxaan u nahay marti ayaan u nahay. Haddana waxa weeye wuxuu soo maray kolba meel buu soo maray kolba meel buu soo maray kolba meel buu soo maray kabacdi hadda ilmahaas aad aragteen iyo faa'iidadaas aad arkaysaan iyo hegsigaas aad arkaysaan buu hadda marxaladiisu maraysaa. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas khudbada ka soo jeediyay qaar ka mid ah waalidiinta ardadani oo iyaguna aad ugu qanacsadaan farxadna laga dheehanayo wajiyadooda heerka maanta ubadkooda ay joogaan iyo sidoo kale dadaalka dugsiga Daaril Iimaan iyo macallimiintiisu ay muujiyeen kuwaasoo sheegay inaysan ka caajisaynin ilaa inta ay ka dhammaynayaan xifdinta iyo weliba barashada Qur'aanka Kariimka ee qolka Eebe. in ku jiraan ardaydu guryo jira marka waxaan leeyahay cilmi-baarista iyo dhismaha iyo maamulayaasha iyo odayaasha iyo waalidiinta yaa loo kala hadlay meeshaas u dhisayo waxay ahayd isha si ardayda iyo waxay ahayd dugsigu ugu noqdo u helo meel asagu leeyahay oo dhismaha. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas khudbada ka soo jeediyay qaar ka mid ah marti sharafta ka soo qaban gashay munaasabadan dugsiga Daaril Iimaan oo maanta aan loo kala harin. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas khudbada ka soo jeediyay qaar ka mid ah ardayda Daaril Iimaan oo maanta iyaguna halkaas lagu gudoonsiiyey agab ay ka mid ahaayeen kitaabo Qur'aana, shahaadooyin iyo sidoo kale lacago iyo hadiyado qaali ah oo loogu talagalay in ardayda ay u noqoto hididiilo iyo farxad si aysan uga caajisin barashada iyo weliba ku dadaalista Qur'aanka Kariimka oo maanta munaasabadan loo qabtay islamarkaana ahay mid tartankii lagu soo gabagabeeyey iyo weliba waqtigii dheera ee ay ka soo faa'iidaysteen. معاذ حسن ديني تلفيشك عالم قاعد يونيفرسال عبد hay'adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa ugu baaqday howlgalka midowga Afrika ee AMISOM inay baaris rasmi ah ku sameeyaan eedeymaha la sheegayo ee la xiriira dilalka dad rayida oo Soomaaliya oo ciidamadu ay ku dileen gudaha Soomaaliya. 13kii bishii July ayaa ciidamada AMISOM ay galeen guri uu ka socday qabanqaabada nikaah, waxaana ay halkaasi ku dileen 6 qof oo isku qoys ahaa magaalada Marka kadib markii miino loo dhigay waddo ay marayeen ciidamada midowga Afrika ee ka socda waddanka Uganda. Waxaa sidoo kale ciidamada AMISOM ay dad aas ka yimid si wadara ugu dileen gudaha deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka socda dalka Ethiopia. Human Rights Watch waxay leedahay waa AMISOM inay sida ugu dhaqsaha badan baaritaan lagu kalsoonaan karo ku sameysaa xaaladahaasi la soo sheegayo oo abuuri kara dhibaatooyin xagga bulshada ay ka qaadaan ciidamada. Waxaana ay ugu baaqday in sida ugu dhaqsaha badan ay jawaab ka bixiyaan arrimahaasi oo baaritaan madax bannaan lagu sameeyo tacadiyada ciidamadu ay ka geysanayaan gudaha waddanka Soomaaliya oo badankoodu ay kula kacayaan dad rayida oo ciidamadu ay gacantooda ku dileen. Gudahaan warkii oo daawad yaal aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan. Warkan waxaad kala socotaan barta internetka ee TV Universal oo si toos ah iyadoo kale si toosana aad uga daawan kartaan iyo satellite-ka oo mar walba TV-ga kala socotaan. Cid uu seegayna waxaad dib uga daalacan kartaa barta internetka. Waayaan la Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka TV-ga Universal.